سيغا ديرو عيغا مكو يلهور تلابا دو ولا ميد باب بينا بول تاكالي سيغا ديرو دابا دينو نقادي ميسو waxa dadkan oo dweyna gale xoolaha iyo subaga iyo caanaha iyo u geeya ayay yiraahdeen soo xaray gabigoodaba halkana la keenay xoolahi iyo dadkii iyo wixii dadka waxa ku jiray in aad u xikmad badnaa oo reer oo dweyna ahaayo la yaqaano ciga daris loo dhin jiray ciga loo dhin jiray taariikhda badan buu ciga leeyahay dabeed intaal xoolaha la soo xaray ma halkan dumar yimaadeen aan filayeen islaantiisuna la socotay deedna markii ay habeenkii gurigii taga meeyaan cigow jabhadii ood weyna soo degtayo waxay yidhaaheen ood weynaan weerarayna ciga wuxuu ugu jawaabay dumarkii ciga markuu yidhi guryaheena lagaga horeynaya ood weyne habeenkii dambena xoolihii oo lasoo xariyay baa dhacday annana waxaanu ka nimi geeldidiskii oo xagganaanu soo maray aniga xasan qallaaf xasan cabdi jaamac oo marka ahaa abaanduula guutada iyo rag badan oo kale wixii oo xaraysan baan halkan ugu nimi markii halkii la isugu yimi ee aanu ciganay in nin mujaahid oo baasha la odhan jiray buu dhalay oo burca ku dhintay deedna waxaan ku nihi waar ciga miyaydaan garanayn maxaa adigu xoolihii waa la sii daayay ciga sidii buu ku tegey ood weynu tag maamaa buu bixiyo malaa wax yaroo kala qaar guriga ku baydhay iyo wax noocaas markii adhigii iyo la tiriyo adhigii wax adhaanu qalana nooga reebay ayuu adeer reer colgalay ninba wax qaad reer colgalay ninba ina wax yaroo kale markaas jiraa waan ogaanay wixina wax yaroo iska fudud bay noqdeen oo waa la siiyey galabtii xoolay caraabiyeero waxay tageen ood weyne ciga ma ku yidhi ha hal haystiisu waa intaa waa hadalkuu odhanayaba wuu ka horeysanaya ciga ma ku yidhi haa ciga ma ku yidhi reer colgalay ninba wax qaad ciga ma ku yidhi gurigeenna ood weyna guryaheena lagaga horeynaya marka maahmaaha badan oo horuu lahaayo ciga guuri maayo adigaa guuri iyo barbaraala barbaarcdiba lahayn waxay nahay naga siinina ciga ma ku yidhi beeyi hays barato maahmaaha hore oo fara badan oo waqtiyo hore ah ayuu lahaa ciga ciga maalinta halka tegay maalintii ka dambeysay ayuu ood weyne tegay dabeedna siiga dheere ninkii la odhan jiray baa haystay ood weyne markaa soo shira buu yihi ood weynow dadkii buu soo shiriyey magaalada dee dad badan ma joogina dadkii reer miyiga ahaayee magaalada usoo ceel degay ayuu soo shiriyey ciga markii uu soo shiriyey dadkii bahalkii siiga dheere ayaa wuxuu yihi reer ood weyno qudhmista waxay soo degtay xaaxi qudhmista waxay soo degtay xaaxi biyahan ood weyne u soo ceel degeen idinna waxa u soo ceel degteen biyaha ood weyne annaguna waanu degannay reer ood weyneo soo taliyo biyaha saddexdeennaa qolo sidaynu biyaha u kala cabayna soo sheega waxaan kaloo idiin sheegayaa ood weyne iyo xaaxi inta u dhaxaysa haddaydaan dadka yaallow soo guurin oo idaan dabadayadaa dambe tegin xabad idin ka baxsan mayso ciga 91-kii markaynu waddanka qabsanaan oo aada u sheekaysanay dabeed wuxuu yidhi markii cidibo kici weyday cidibo ninkii la hadli weyday siiga dheere ayaan kacay buu yidhi ciga dabadeed hadalkii wuxuu ku bilaabay siiga dheerow ciga ma ku yidhi siiga dheerow wuxuu ugu jawaabay cabdi faarax baa la yidhaha maadiga siiga dheerey bixiy wuxuu dhi siiga dheero ciga ma ku yidhi anugu kuma bixine magaca waad noola timi hadalkii halkii uu ka bilaabnay ciga wuxuu yidhi annagu waxaan nahay reer miyi ta biyaha horta wuxuu yidhi xaaxi baan tegey calankan imikaynu hoos taagan nimidaan ahayn ayaa ka taagnaa oo aan kan ahayn ayaguna wayna shiriyeenoo way dhaaranayeenoo waxay yidhi xoolaana way naga xareeyeen waxaan markay noo soo daayay yidhaahdeen ood weyne iyo xaaxi inta u dhaxaysa haddaydaan ka soo guurin waa idin laynayna way dhaaranayaan adna waa adiga noo dhaaranaya siiga dheerow ciga ma ku yidhi horta labada wala mid baa beena buu yidhi ta kale siiga dheerow dabadiinu naqaadi mayso ta biyahana waxaan kaa yidhi annagu reer miyi baa noo habeenkii iyo maalintii iyo subaxii iyo mar walba oo cabaynaa
إذا كان لابد ولدوه ده إذا كيو واحد حدقي الصوت تقوه سيدا أوكل عبي سان سوي دي يقول عجا شركة كم حبيبي له والحين هذا جاي يقول أدق على كل حال شيء كذا عجا هل كاسيس سوا مرتي عيدا كي مركا وحن نقضي عيدا نمكي ودنا وقلي أو أي سوق هذه تنكر وين أو أي ميلا يوبحان وين مركا وحن سمعيني صدق هذه قارية تكني كذا إنه هيسني ولا سووري شيء هالكلام لك هذا أنا كنوم مركا جلدي سكر مركي هوري شو جي وأنا والله سوق هذا هالكلام لك هيني إلى هنا حريص تنا هكورة دي وحد شو جي مع اللي شو جي حاج أحمد هي شو جي هالكلام قولي أبو شو جي على ما ميلا عريس يرى الله سورة لا إله إلا الله محمد رسول الله كتال ما لي بوي يا راي تبين دو حوري كا هل كا كو كتاكتين هدو يذكر روي هاي لا إله إلا الله محمد رسول الله كتال وحمر نقول ما يسأنا نقول القرآن كان سو آخره عيدك إن دور مرك ويا لين نمك نفتي أيوتني أي واحد سمايان ديار جرو أنا مرك أوجين برعي عيدا فربضن كدل بدن waxa lagu tashaday markaa war xaqna way naga kulaalayaan xaqna haday naga fadhiisteen noolaan maynaan imakan meesha aan ka saaro marka ciidan farabadan baa la soo diyaariyay oo dhowr iyo kontan gaari oo intii hore markii hore taalay aan ahayn maalin maalmaha kamida ayay isugu keenay halkaa bari oo kale markii nala soo weerari doono waxba jiray intii aan goob joog ahaa ee aan ka waray meelahi aan joogay saddex waxba haday dhacaan ayaa had iyo jeer aan na guuleysan jirin dhexdayada ragga halkaa jooga haddii khilaaf yimaado iyadoo dagaal iyo wax jiraan ma na guuleysan jirin haddii la iscajabiyo oo la yidhaah ciidan farabadan bay noo maanta meel heblaayay afgaynu jabinaynaan lama guuleysan jirin haddii xaaraanina soo gashanan lama guuleysan jirin maalintiina la soo weeraray doona maalintii ka horeysay ayaa waxa jiray awr dooxadan murood ku ahaayo daaqi jiray dabeedna niman unbaa soo kaxeeyay halkan ay keenano awrkuna baadi buu ha dhuuntay ku dhuftee galabtii macalla shukri maqlo inanbaa iyo soo diray deedna waan halkaa xaafadda nagu tegay adda wuxuu kol haddii xaaraan meeshii ku cunteen waan ka tegayaa meeshana waan ka guurayaa idinkana arrimihiinii iyo dee wixii aa wadatay waxbaa iska bedelay iskaga tag baan ku odhan lahaa ciidamadaa kale qabo shoo berri baabayna soo weeranayaan nimanka waa diyaar nin maxamuud colaad la odhan jiray reerkaygu markaa meel halkaasuu yaallo aanan markaa weli gaadhin nin maxamuud colaad la odhan jiray baan ku yidhi war waynu caraabayna caawa gurigii bayn tegaynaa neef aynu kasoo qalanayna dabadna intaan aan la caraabin ayaa dumarood weyne ka yimaadeen dumarka waxay noo sheegeen nimankii inay diyaar garoobeen oo dooxan imika halkan bariishka laga sameeyey dooxan doox baabuurta dhibo oo wuxuu ahaa aanay gaadiid ka tallaabin dabeedna waxay sameeyeen waxay dhigi jireen bariish macmala ama caws xun ha dhigeen jiingad loox qoryo meel wax bariish iyo waddada dooxa baabuurta kasoo tallowdo ayay samayn jireen deedna waxay leen nimanka bariish macmala ayay soo sameeyeen waa laydin soo weeraraya adugu nimankii markaa joogay mas-uuliyiintaa nin cali dheere la odhan jiro markaa guutada loo dhiibay xasan aarqadhle iyo ninka la yidhaaho saciid guuleedo ninka la yidhaaho ilka caso ayna gaadiidka joogay nimankii baa nuu tagno warkii waa nuu sheegno warkii aanu sidaa u hayno ayaa nimankii fiidkii waxa ka soo baxsaday nin askariga oo cabdalla isxaaqa oo raggii burca laga soo qaadaya ninku wuu noo yimi dabeedna wuxuu yidhi waar dhegaysta waxa la wixii burca jooga ciidan iyo wixii halkan jooga waa diyaar aroortaa laydin soo weeraraya berri subax laba xaalo mid yeela esana meeshaydu ku dhow dee ciidan u doonta oo doonta ciidan waxaan anigu ka imi oo maca tawaagidii maca bmyadii maca madaaficdii goobta wata dee halkan iskaga celinmaysaan ama meesha iskaga guura oo u banneeyaba haddii kale dee ciidan fara badan oo aysan ama meel ku ogtiin dee doonta ciidamadii aysan
أنا أقول لك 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 ورخيجي جلدي سكيالي، أو أبندولي هو قطة ده حسن قلافنا ولا شوغو، عد لوما دري، أنتي أنا أخو فلان، على أي كل حال دمك هو صار قاتل، هو سعش بيني، طب دمك هو صاب حيل، إمكى، أودوين، طب هل قاسوين هو قط سوية ثور كيس هل قاسو كم مغنيا، إلا هل كا، هي إلا هل قاسو ما شاء الله يراه ذو بدعوه حاجة كده عفيره أي مرة كمان أنا سمعت ده عبد فرح بيكون صعد عم بقى أي سسو سسو قرية إلا ده وريت تطوات عنقاري أو تين نكاه أو مدافع ده ليه ارتبي وتي إن ثاني نسو قاري أي مدافع ده صعد بالعبير ما قال ده بقى عشان تي يحافظي يرولك وحي وحي سيقو بتين بقى إن ثاني إن ثاني نبسو قاري جيت كان لفتيسة وهي على مدافع إذا كنا عضي كي هل كان لفتيسة بلا يدا جويسة ما في لياي ها جيت كي تمر له ونشري كنا شيء حبي جويس ما قال هو سيق يقضي ما إنت هني نسوق قال أدو على كل حال ما كيف وضع مستري لا برا عمر كان واب واب الني أيوم بعد نما كي مري وطلع بطلع ويا عبد فارق بطه أيوم بعد ضعنا نجيجيني أدو على كل حال نما كوان سقف رحلنا لكن waxay ku guuleysteen inay magaaladii naga riixaan waladka magaaladii kasta magaaladii inay naga saaraan een ragga 12 nin baa dhintay 12 nin ayaa dhintay oo waliba raggii halka ku jiray u badan dhaawacyo dhimashadu halkaas ay u badnayd ay ahayd een intaas markay dhacday magaaladii si aan isugu waabwaabinay anana saddex gaari baan haysanay ayana waxay wataan 7 toban gudub buskan halka imka banaanka iyo beebeyada halkaas ay soo safeen madaafiicdu raxaga dambe ee kariir ay dabadeeday taalo halkaas banaanka asalka soo hoggaaminayay intaan dagaalku xabad bilaabin baan macalin shukri gurigu ugu tagay cidna waxa ku dhayo wayna soo weeraraya nimankii magaalada ka baxay.